السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمان دا وذياشينا شرفت له اكو حرنجان الكينا وحال الشيغا ان او جري جري نين بقر اها او هايستي بقر تويو آد اوين بقر كاس ايا وحو عرورتي ساولا دردار مي درداران آد اولا يابادن درداران كاسو اها in marka uu geeriyoodo aanan qabrigiisa lagu aasin habeenka ugu horeeya balse beddelkiisa ay ku aasaan qof kale taasoo qofkaas looga beddelanayo maal ama lacag aad u fara badan iyo in qofkaas noloshiisa ay dhaqaaleynayaan boqorka ayaa wuxuu aaminsanaa in arrinkaas uu ka badbaadinayo fitnada qabriga iyo su'aalaha habeenka ugu horeeya ay weydiinayaan labada malag ee munkar iyo nakiir. Muddo yar kadibna waxaa geeriyooday boqorka. Kadibna caruurtiisa ayaa waxay dooneen in ay fuliyaan dardaarankiisa. Markaas bay bilaabeen in ay shaqaalaha iyo ciidanka qasriga ka dhaxraadiyaan qof halkaas habeen ku tabarrucaya oo qaadanaya lacag aad u fara badan. Balse waxay waayeen qof arrinkaas ka aqbala. Qof walba ama dhammaantood waxay dhaheen nafteena halaag ma gelinayno. Raadin fara badan iyo dadaal kadib, waxay arkeen nin faqiir ah oo xaalku uu aad ugu adag yahay. Ninkan faqiirka ah ayaa ku shaqaysanayay qorya guridda, isagoona ay u joogeen 9 caruur ah. Adduunyada wuxuu ka haystay oo keliya dameer iyo xarig iyo faas uu geedaha ku jarjarto. Kadibna ninkaas ayay waxay ka dalbadeen in uu hal habeen uu qabriga dhex bariyo boqorka beddelkiisa, isagoona taa beddelkeeda qaadanaya lacag aad u fara badan. Balse ninkan ayaa isaguna ka diiday markii ugu horreysay. Markaas bay lacagta intay aad ugu badiyeen ku qanciyeen in ay tahay hal habeen oo ciyowba dhammaanaysa oo keliya. Intaas kadibna waxaad ka mid noqon doontaa maalqabeennada, waxaadna faqriga ka saaraysaa ahalkaaga ama qoyskaaga, iyo in uu ka mid noqon doono madaxda ama amiirada. Kadibna ninkii ayaa ku waafaqay, wuxuuna naftiisa iska yiri, "Anigu ma dhimanooyo, waa hal habeen oo keliya, xitaa malaa'igtu haddii ay ii timaaddo, waxba igama weydiin doonto boqorka acmaashiisa, balse aniga ayay acmaashayda wax iga weydiin doonaan, aniguna waxaan ahay nin faqiir ah oo aanan waxba haysan." Markaas bay boqorka beddelkiisa, ninkii faqiirka ahaa, intay qaadeen dhex jiifiyeen qabrigiisa. Subixii markii la gaaray, ayay intay yimaadeen ka soo saareen qabriga. Kadibna ka hor inta aysan siinin maalkiisa, ayaa waxaa dhacday mufaajaco aad u weyn ama arrin lama filaan ah. Ninkii faqiirka ahaa ayaa dhabarka jeediyey isagoo cararaya oo aad u degdegaya. Markaas bay intay ka daba carareen ku yiraahdeen, "Warniyahow ina sug." Kadibna intay qabteen ayay ku yiraahdeen, "Maxaa dhacay? Waa kan maalkii aan ku ballan qaadnay, qaado xaqaaga." Kadibna ninkii ayaa diiday in uu qaato maalka. Markaas bay ku yiraahdeen, "Maxaad u diidaysaa lacagta in aad qaadato? Waa xaqaaga, aad baadna ugu baahan tahay." Wuxuu ku yiri, "Sidee baan u qaataa maal intaan la eg, anigoo noloshayda dameer iyo xarig iyo faas mooye aanan wax kale yeelan. Habeenkii la soo dhaafay, waxaa ii yimid 2 qofood oo isu'aalaysay, laga bilaabo markii aad qabriga i dhigteen ilaa aad iiga timaadeen oo aad iga furteen qabriga, waxayna i weydiinayeen, 'Dameerka xaggee baad ka keentay? Meeqaad ku soo iibsatay? Lacagtana xaggee baad ka keentay? Xaggee buu daaqi jiray dameerkaaga? Ma ka fasax qaadatay ninkii dhulkaas iska lahaa? Faaskaagu xagguu kaaga yimid?
lacagtaad ku soo gadatay xaggee ka keentay? Xariga xaggee baad ka keentay? Maalka aad xariga ku soo gadatay ma xalaal buu ahaa? Xaggee baad qoryaha ka soo guranaysay? Ma lagu ogolaa in aad qoryaha gurato oo aad geedaha jarjarto? Qoryahana meeq aad ku iibsanaysay? Sidee, maxaa, yaad, iyo su'aalo kale oo aad u fara badan. Waxaa soo su'aalo ah waxaa la iweydiinayay anigoo adduunyo oo dhan ka haystay dameer iyo xarig iyo faas oo keliya. Habeen dhan ayaana la is-su'aalayay xaalkaygu sidee buu noqonayaa haddii aan qaadan lahaa waxaan oo maal ah. Maya wallaahi, in aan faqiir dhulyaal ah ahaado ayaa iiga naxariis badan boqortooyada aabbihiina. Sidee bay noqon doontaa xisaabtiisa? Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun illaa man ata allaha biqalbin saliim. Daawadayaasheena sharafta leh, qisadaani ma ahan mid dhab ahaan u dhacday, balse waa mid lagu talagalay in lagu waana qaato iyo in lagu cibro qaato. Qof walba oo bani aadam ahna waa la su'aali doonaa. Rasuulkii allena sallallahu calayhi wasallama wuxuu yidhi, igtanim khamsan qabla khams, shan ka faa'iidayso ka hor inta aysan shan kuugu imaanin. Shabaabaka qabla haramik, dhalinyarnimadaada ka faa'iidayso ka hor inta aadan duqoobin. Wasixatika qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso ka hor inta aadan jirran ama aadan xanuunsan. Waghinaaka qabla faqrik, hodantinimadaadana ka faa'iidayso ka hor inta aadan faqiir noqonin. Wa firaaqaka qabla shughulik, firaaqadaadana ka faa'iidayso ka hor inta aadan mashquulin. Wa xayaataka qabla mawtik, noloshaadana ka faa'iidayso ka hor inta aadan dhimanin, ayuu yidhi sallallahu calayhi wasallam. Fawallahi latus'alunna yawma'idhin anin na'im. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.